السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوو جنالكي غايان غوب دون ومركلي اسكسو نقود ونكسن يموقال كالو عصب فضلاً هدائق عصب تاوال على سبسكراب إيسار كمن نوقع سحابتي ده دهوري إلى جوكتنا موقال كان لايك إيسار وانا ما هتسنتين دمان ولا لاحكو حيران جنالكي غمل والبو أدجوكتين وحال إلهي دين كغير جينا يا نبض إعاف ماذا نتكون ولاتان أسحابت عصب يكسو بيرت جنالكي غانا وحان لايك قعم فرون كسو دوو هذا جنالكوها جنالكينا ومركلة يموقال كالو عصب أم قصة كالو عصب انتان قصيدة وقودة قلين مرول بوحان شعلها انان إلين كغم هاد عليو سيدة قروح دا بادن واد ايو صوب بيريسان سيدة قروح دا بادن واد ايو ليري قلنيسان وحان إذن لايه دمانتين إلهي جسيهين جنها كيالو هدي اان قودة قلة مركة قصيدة ماانتان إذن وادو قصيدة ماانتان إذن وادو وقصو آن أركي قصيدة لمد آن اي كان عدي ودن كسوماليا adiga marka idaawan ayaa hadii qisadaan oo kale aad aragtay qof ay ku dhacday ama aad maqashay qaybta commentiga igula soo wadaag sidoo kale ra'yadiina waa ii muhiim wixii aad qisadaan ka qabtid ama aad u aragtid sidoo kale qaybta commentiga lagaaga baahanyahay insha Allah soo qisadana waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Almas Almas qisadeeda waxa ka sheekeyay ninkeeda waxa dhacday gabadhan ayadoo gabar dhalinyaro ah oo hooyadeedna ay dhimatay waxay la nooleed eedadeed aabaheed uu qabay iyo waxay la nooleed aabaheed war umuusan hay jirin oo inta badan wuxuu ahaa qof iska maqan laakiin gabadhan waxay ku soo kortay rajanimo oo waxa haysatay eedadeed eedadeedna marka waxay ahayd qof yaani ani waxaan la yaabay eedooyinka carab hadhihin soomaali hadhihin maxaa arxanka ka qaaday wallahi ma garanayo almuhim eedadeed waxay dhashay oo aabaheed ay u dhashay ugu yaraan 5 gabdhood marka waxay ahayd gabadhan Almas gabdhahaas oo dhan way ka weyneed soo carabaha waxaa jirta in gabdhahoodu horta ay maqbiyay yihiin oo guriga aysan ka bixin laakiin waxay sameeyaan sida aniga aan wadankan hadda aan ku noolahay ku arkay in gabadha loo labiso dhar qurux badan loo geliyo meelaha carwooyinka waaweyn ama moolasho kale in la geeyo si markaasi gabadhaas uu wiil u soo arkoodo kale ee mustaqbal u hesho inta kale waa guri ku xir yaani guri ku jir habeenkii ma baxaan maalinkii inay waxbarasho aadayaan maahan intooda badan guriga ku jiraan macnaha maqbiye waa marka waxaa dhacday gabadhaan in guurkii uu ka daahay saastay tahana waa la soo doono jiray oo niman way soo doono jireen balse eedadeed nin walba oo soo doonto waxay macnaha gabadha dhihi jirtay qof oo macnaha cilado iyo waxyaabahaasi ku sheegi jirtay ninkii xataa ku dhago waxyaabay ku sameyn jirtay laakiin qisada gadaalan ku ogaa doonaa almihii marka waxaa dhacday gabadhii ayadoo guurkii ka daahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ilaahay wuxuu kuu qoray ma weynaysid in wiil uu arkooda iyadoo markaas aabaheed uu la socoto wiilkii wuu ka helay aaday u cajabisay kabacdi wuxuu bilaabay inuu aabaheed la soo xiriiro uu gabadhii soo doonto markii gabadhii soo doontay oo eedadii iyo aabihii laga soo doontay gabadhii halkii gabar ee hartay ee guriga ugu yareed ayay u soo bandhigtay in uu guursado laakiin wuxuu ku dhagay in gabadhan uu guursado waa sida awalba ay yeeli jirtay adiga almuhiim markii dambe ninkii markuu gabadhan keliyahan rabaa uu dhahay nin waliba wuxuu ahaa ilaahay dhaqaale uu siiyey oo eedadeed ay u quuri la'asaneed macnaha ay isleedahay ninkan hantida leh mutacallimka gabadhaadu macnaha uu ku wanaagsanaa lahaa laakiin wuxuu ilaahay kuu qoray dee qof kale ma qaadanayo markii dambe ninkii gabadhii wuxuu macnaha u dhigay aroos aad u qurux badan wuxuu u dhigay dhowr xafladood gabadhii guurka ka daahda wuxuu ka dhigay boqorad carabtuna inta badan aad ay murug ugu tahay in gabadhu ay guurka ka daahdo ma u sahlana inay gabadhu guursato inuu ninku guursado mustaqbal helo dhankooda sahal kama aha markii dambe marka waxaa dhacday waa halka qisadu ay ka bilaaban doonto gabadhii marka aabaheed uu u duceeyay ninkeedii ay la aqal gashay habeenkii markii la guuriyay oo gurigoodii arooska loogu talagalay ay galeen ayaa waxaa dhacday waa halka qisadu ay saameynta ka leedahay ama ay ka bilaabanayso in gabadhii iyo wiilkii markay isku kaliyoobeen oo dadkii dhan ay ka kala tageen haddii aroos lagumana raago soomaaliya hore u tiriya oo qof walba uu gurigiisii ku laabtay ayaa waxaa dhacday in wiilkii gabadhii uu ku arkay waa wiilkii jeclaa
muddo badan sugayay intaasoo hantiyo ka soo bixiyay habeenku isdhahay farxada aad ku bilaabanayso gabadha jeceshahay oo ka sheed guursanay in gabadhii wiilkii looga dhigay subxaanallah in ay macnaha gabadhii isku bedeshay qof waalan oo kale oo wax ay ku soo dagaayaan oo wiilkii gabadhii uusan u dhawaan karin oo labadoodii la isaga dhigay oo kale macnaha gabadhii ninkii looga dhigay in qof macnaha oo wax inta ku soo degteen iska qaylinayso waalan oo kale ninkii marka wuu cabsaday gabadhii oo qaylinaysa waa markii hadda habeenkii ugu koowaadna nolosha uu bilaabo laheed aada u baqay wuu yaabay arrintii waxay ku noqotay mid fajac ah wuxuu sameeyey ugara waayey waagii sidii uu ku baryey markuu waagii baryey isagoo yaaban gabadhii waa iska caadi markaasuu weydiiyey maxaa kugu dhacay uu dhahay sidii qof soo baraarugay oo kale waxay dhahday waxba ma igu dhicin haddana habeenkii labaad markii la gaaray sidii oo kale markaa markii uu gabadhii ka quustay oo si kasto oo nafsadiisa xataa uga cabsaday oo gabadhan ay waxaan mar walba kusoo degayaan oo macnaha looga dhigay oo kale in gabadhii markii maxaa la dhahaa inuu la hadlo damco kale habeenkii in gabadhii cabsi asagii naftiisa uga baqaayaba wuxuu dhahaa aniga go-aan ahlaanka bacdi gaaray qof nolala wadaagi kara ma tihid gurigiini aan kuu celinaa dahab wixii aan kuu gado walaalay waan kaa ceshanaa hantidaydu waa inaan la ii soo celiyo anigaaba khasaare qabo anigaa mustaqbalkaygii macnaha aad ku ciyaartay gabadhii markay caadi tahay uu sheekada u sheegaa aada u carooday gabadhii waxay tiri waa ku baryaa gurigaasa ii celinin rafaada iiga horeeyo ceeba iiga horeydo dadkii oo dhan bulshada waxay dhahayaan gabadhii waa kana halkii ninay la aqalgalay wuu soo celiyey intaasoo ninaa noloshaydii ka laabatay oo mustaqbalkaygii macnaha iguursan weyday waa ku baryaayaa xataa ii ceeb astur aan iskala kaa noolaado iska keeqab naag kale gurigan kusoo guurso ilmahaagaan kuu haynayaa waan kuu shaqaynayaa laakiin afkaaga yaysan ka soo bixin gabadhaas waan furay sharaftayda iyo cirdigayga waa ku baryahayga jaa'ifeynay tiri wiilkii wuu yaabay ma gabadhuusan macnaha noolala wadaagi karin uu iska haystaa maxaas kale uu iska guursadaa talaa ku caddaatay aada in sheekadii murug ula noqotay gabadhii ma ahan qofna qof noolala wadaagi karo waa qof habeenka markuu gabal ku dhaco balaaya inta kusoo degto qaylinayso galgalanayso ninkii dhan ka cabsanayso asagii xataa uu naftiisa uga cabsaday habeenkii markii la gaaro wuu deganaa subax markuu waagii baryo uu isdhawaagayaa beri dara xataa wuxuu samayn jiray in marka qaar uu qol isku soo xidi jiray siduu sheegaayo markay qaylada joojiso ay waalida joojiso inuu inta soo baxo uu isku day inuu bal la hadlo caadi gabadhii wuu la hadli karaa subxaanallah maala cadaydii oo dhan waa caadi laakiin habeenkii markuu mugdiga magaalada mugdi noqoto ama guri mugdig noqdo gabadhii balaayada way kusoo degee adigu markii dambe ninkii tashwiishaa ku furmay burboleen dhibaato fajacay la noqotay ilaa marka qaar uuba midi isku ilaali jiray uu naftiisa isaga ilaali jiray uu cabsanayo isleeyay ama habeenkii markaasi xatidu isdhahay ayba ku dishaa gabadhan gabadhii way murugootay waxaan kaa codsanayaayay tiri inaadan ii celin arrin kaloo sirana waan kuu sheegayaa ka hortaa waxaa isoo doontay yay tiri 11 nin nin walba waxay tiri markii uu isoo doonto oo ii faraanti geliyo oo macnaha doonasha iyaga u tahay oo iquduubto quduubka waxa waaye inay isdoontaan uu idoonto oo waxay tiri oo meeshii inaan ku heshiin la rabay mar walba waa kala boodi jirnay ciladduna meelay ka socoto ma aanan ogeyn xaafadaydana waxay tiri aan ku noolaa qof waxaan ka noqday intaasoo nin inta quduubteen soo doonteen doonashadeedii laga noqday marka waxay tiri adiga waa ilaahay wuxuuba qadaray inaan kula soo guri galo waxaan kaa codsanayaa inaadan iceebeynin xataa naa kale iska guurso laakiin gurigaan aa isaga noolaado xataa shaqaale aan kuu noqdo wiilkii wou yaabay arrintii fajacay la noqotay waxay ku tiri hooyaday ma ahan adigaa u malaysid waa eedaday adiga ninkii isagoo yaaban oo gabadhina ay ku ooynayso uusan usoo dhawaa karin uusan nololabadoodii nolol wadaagi karin oo gabadhii iyo wiilkii markay nolol inay macnaha laba qofoo dee mustaqbal wadaagayo oo mustaqbal inay wadaagaan rabi isku guursado waaye in baha looga dhigaayo markii dambe ilaahay wuxuu qadaray inuu sheekadii la wadaagay nin saaxiibkiisa isagoo weliba go-aansaday inuu naag kale iska guursado gabadhaana uu ka dhigto qof shaqaale oo kale haddana gabadhii markuu fiiriyo waa gabar fiican lagama maarmi karo waa gabar aada u qurux badan waa gabar dayibad ah waa gabar cafiifad ah
يعني بني آدم أنتوا وناكسين هي وناكسين تهاي مركي دمبة مسات سمي سايو ده قبل إنه لما وداي كرتيد وقف كان أجديد وبلايد كسر دقيسه مركي عادي نقطيد أو عاد جورجي إسكتشوك تينا أما بنان كوك الأدويد وقف طبيعية وحوس سمي وجرواي صاحب كيس ومركز شكلي لو داعي إلهي أمريكي صاحب كيس وحيوري قبل أن وضنو أن ضدك وحيابها بابارو كليجينيها إيو ضدك أو وحيابها ضدك كوسو دجناء بارو كلا عن أتقنو شكل عن لو داعنو وي وذين قبل دي منين أوجيين أو وحيابها سبارو أنك أمريكي أوجيين وحيو ده هاي شكلي وقش شكلي قبل أنا هتي بدنا كبحيي فملكي إذا كدونتي أروس هذا قروح بدنا معناها أودي جاي جوري الدنيا أودي جاي هتنا نور الله ما هو ذاك كري بلايا أنا قال يوش اللي يعني بلايا يوش صورا أو قبلي أنا جي مركان قبلي إن محل ده إيش نقول إنه وذاك ندم معنو أيدي ويقيلين بلايا كسو دجن يسوي قال قالنا يعني وكعب صناه ولا حتى هبينها بين ذاك مده مديا سوقة تودان ونفتي وبقايا هذه مركي دم بين إنك وحبو قبلي كو أخرية القرآن وساري markii dambe hal ii geeyo dha guriga gabadhaan ay ka dhalatay gurigi ya la geeyay jooradiga gabadha ay ku jiifan jirtay subhanaka ya adiin ayaa waxa looga soo bixiyay waxyaabo waraaqado ku xirxiran oo ninki sheekha uu soo bixiyay wixii oo dhan waxa ku qoran in gabadhan mustaqbalo dhan ay naagtan u diidaneed ee dadu ay ku soo bisay 12 ka nin aan idin soo sheegana nin walba ayada ay ka fureysay macnaha quduubka uu ka noqonay ayada ay sabab u ahayd aan markii dambe aabiya sheekadii ogaaday haaskiisii meeshii uu ku furay halkii gabar uu ay markaas oo gabadhii ka hartay oo aanu guursan ayuu ka reebtay gabadhiisii oo quraan saartay quraan uu ugu dadaalay maasha Allah gabadhii wixii u noqotay gabar kaala arag ah ninkii markuu gabadhii gurigi ku soo ciishtay oo uu quraankii saartay gabadhiiba ma aha wixii u noqotay qof maasha Allah تبارك الله إن بأن عادي هين وحيا به ناكتو إيكو سوبسي أو إيداد إن وحي آيان إن إيقبادة كسفرتي مستقبل أو نن إن إيسان سميسانين إن قبادة نن والبؤ إن نول إن إيلو ذاكت أي دمعضو إن إيبلاي ذا سمعنا إيقو أقرسي إيقو دي ديسي إيدادي هالكاسي نكيد كويسي إلمهي ديو نن وحال الشيغي إن إيقرقو ذا أما مستقبل كود أغا باقين أو إيكولي قود كسوه وذا جيستين walaashoodna waxay sheegeen inay gabar aad u wanaagsan ahayd gabar dayibad oo yaani qof bini aadan inta wanaagsan wanaagsaneed nin walbo oo soo doontay ay aad uga murgo jireen inay macnaha uu ka noqonaayo ay labadii aabanaayeen hooyadii waxay noqotay qof faquuqan qisada markaa waxa soo bandhigay ninkeeda markii dambana waxay isku dhaleen 4 caruur ah ka bacdi markaa waxa dhacday in hooyadii ay u soo hoyatay oo gabadha soo koriso eedadeed ah laakin gabadhii ilinta nolosheeda ka dhiman markuu saamaxayay tiri sababtoo ah 30 iyo dhowr sano ay soo gaarsiisay intaas oo sano guura ay soo diidaneed markii dambana Ilaahay ninkaan uu ugu ceeb asturay oo xataa aan iriyay tiri shaqaalaha ku noqona oo xataa uu go'aansaday inuu naakan inta guursado shaqaalaha iga dhigto looma uu san saaxiibkiisay tiri uu san Ilaahay ii soo diri lahayn waxa dhici lahayd inaan meeshaas ku mustaqbal seegi lahaa saaxiibkiisaas uu sheekada la wadaagay ayaa Ilaahay gabadhaan sabab ugu noqday in ay mustaqbalkeedu u hagaago markii uu quraan saanana labadoodii nololaa dhexmartay ilmay isku dhaleen nolol kaal aragay wadaageen sheekada noocaan oo kala waxaan ku arkay Soomaaliya in gabdhaha qaar markii la guursado ay jiniyo ku soo degaan qisasaas oo kala ah oo aniga goob joog u ahaa insha Allah waa idin la soo wadaagi doonaa oo gabar habeenkii aqalgalkeeda ay balaayo ku soo degatay oo si kasto ay mustaqbal macnaha ay sameysan weysay halkii markaas gabadhaasi loo suubiyay insha Allah qisadan waa idin la soo wadaagaa sababta aan qisadan idin kula soo wadaago waxay tahay isku day inta badan horta inaad kaarta akhrisatid waxyaabahaas oo kale Ilaahan ka magangelinaa eedo hadii aad carab aragtid hadii aad wadamadan kale oo indha yarta aragtid eedo un waa mid arxan laay ah Ilaahan marka ka magangelinaa ilaa markii dambana Ilaahay nafsigu uu ka soo saaray oo familkeedii oo dhan ay dayriyeen ilmaheedii ay uga cabsadeen in quraafaadkan iyo balaayadan ay baratay in ay macnaha ay sidii familkeedii ay ku weysay xataa ay qaratay in gabadhaan sababta ay saas ugu suubinaysa ay tahay in hooyadan gabadhaan hooyadeed uu aabaheed uu aad u jeclaa oo uga sheekay jiray halkaasna ay culaad uga qaaday subxaanallah saas darteedna ay gabadha mustaqbal ugu diidi jirtay
qisadan aan idinla soo wadaagay sababta aan idinkula soo wadaago waxay tahay in mararka qaar cadow ay iska jiraan oo mustaqbalka qofka ay u diidi karaan, ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Soo qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay fadlan, ha hilmaamin qisada inaad dad badan la wadaagtid oo aad sii sheer garaysid, sidoo kalena muuqaalkan like saar, haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar. Halkaas ayaan jeclahay qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.